waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af soomaaliga ee v o a da dhegaystayaal manse yahanadii soomaalidu waanadii ay u jeedin jireen dumarkii u dhaxay waxaa ila qoto dheer gabay uu lahaa saahid qamaano qiimihiisa suugaaneed ka sokow kuwo badan oo ay isku ujeeddo yihiin kaga duwan goorta la tiriyey goobta lagu tiriyey iyo muddada gabadha iyo isagu oori iyo say ay isu ahaayeen taasina dhowaan bay kuu caddaanay aan idhaahdo wuxuu ka meermeeraba waa dambe ayuu saahid ku tashaday inuu guursado wuxuu kolba sangaha degmo ku hojiyaba marba oday magac dheer wuxuu tamadiyaba dhalaartii dambe ayay tada kaga ibabeeshay inuu doono bilicdeeda awgeed gabadha asli midabkirey uu u bixin doono gabaatigiibuu hormariyey kadibna yaradkiibuu soo tuway markaasbuu in loo meheriyo gar u yeeshay maalin heble ayaa lagu ballamay haddii aan la waayin wadaadkii hebel ahaa oo dhowr maalmood ka hor meel heble inuu ku furay laysku waraystay lama waayina wadaadkii lehel labadii kuray ee loo diray iyo isagii oo wada socda ayaa fiidanba reerkii gabadha dhalay u soo hoyday maantii xigtay baa goobtii meherka loo darbay la soo buuxiyey neefafkii la qashay markii la cunayna waxaa la gudagalay dantii aawadeed meesha la isugu yimid dhinac waxaa fadhiya wadaadkii gabadha aabaheed iyo dhowr adeeradeeda dhinac kale waxaa ka muuqda saahid iyo saddex ay hilba ahaayeenoo madasha u soo raacday dhinaca saddexaadna waxaa ka muuqda gabadhana meherin doona oo dumar kale dhexdooda fadhida la yaabna ma laha oo waa dhow ka hor gabadha la meherinaya iyada ayaa nafteeda mas-uul ka ahayd cidina wakiil kama noqon jirine iyada ayaa wadaadka iyo ninka guursanayaba intay soo hor fadhiisato sheegan jirtay meherka lagu guursanayaa waxa uu yahay iyo inta uu la eg yahay haddii ay wax tiro badan sheegato ninka guursanayaa wuu diidi jiray iyaduna wixii ay sheegatay ayay ku adkaysan jirtay wadaadka iyo xigtada kale ee goobta ku sugan ayaa dhexdhexaadin jiray meeshaba in lagu kala tago iyada oo qarka loo saaran yahay ayay gabadhu xoolihii hore ee ay ku dhegganayd wax ka yar ku raalliyi jirtay kolkaas buu ninkuna ogolaan jiray dabadeedna howlihii meherka intii ka dhimanayd ayuu wadaadku ebyi jiray ha yeeshee asli midabkarey maalintii uu saahid guursanayay cayn meher iyo tiradiisa toona laguma wada hadlin sidii aan gabaatigii iyo yaradkiiba loogu wada hadlin wax waliba sidii uu gabyaagu u jeclaa ayay u dhaceen waase siday ahaan jirtay walaadkii ayaa damcay inanta hor fadhida ee haddeer uu meherinteeda ka faraxashay inuu waaniyo una sheego saygeeda cusub waxa kala gudboon iyo siyaaraha inay kula dhaqanto laga rabo arrintaas kolku u hog badayna saahid baa ka dhexgalayoo inta gacanta uga baaqay wixii uu maaganaaba ka joojiyey wuxuu ku yidhi sheekhow goobta hawshii wadaadnimo ee aad u timid ma dhammaysatay mise waxaa jira shareeco ahaan wax kuu qabyo ah oo meherka iyo guntamiddiisa kaaga harsan wadaadkii oo su-aasha ka yaaban ayaa yidhi maya eebba mahadi ha ka gaadhee hawshii meherku waa inoo idishahay waxaanse u hog baday wuxuun waana ah inaan gabadha ku idhaahdo kolkaas buu saahid yidhi haddaba haddii ay sidaa tahay wadaadow adigu taadii gudatae aniga ii daa wixii waana ah oo gabadha lagu odhan lahaa isla goobtaas ayuu saahid ka tiriyey gabayadiisa inta lahayo kuwa ugu culus inuu ka mid yahay gabayga loo haysto waa gabayga gabadhii haddeer meherku ugu dhacay uu ugu faahfaahiyey waxyaabihii uu jeclaa inay ku tilmaanaato iyo dabeecadaha qaarka uusan ugu dulqaadan doonin si toosa intuu gabadhii ugu halqabsado ayuu ararta ugu sheegayaa dhul tolol iyo degmooyin wixii uu u ilaalo tegay intii uu xiladoonka ahaa wuxuu ogeysiinayaa hable ciiddaasa oo uu la kulmay inuu iyada ka doortay quruxda qiimiga loogu sheegay iyo qoyska ay ka dhalateyna uu ugu xishay sidaa awgeedna uu gar ugu leeyahay ereyada uu ku odhan doono inay dhab u weelayso qayb arartaas ka mida ayuu ku yidhi afka ugunti iyo cadari iyo nimanka iimeeya isaxaaqa irdaha maalin guur ururta reer kooshin abasguul bartiga reer galaad ama raweyntooda oolliga magaalooyinkiiyo ararta buuhoodle ilig iyo awaare iyo jeed iranka ceeldhiinle intaasoon ilaalada marsoon dumarka eegaayay asli midabkireeyay haddaan adiga kaa doortay oo aan anfiyey naaga kale odayna kuu raacay arday iyo sidii macallin baan kuu afbarayaaye naahoy aan arif kuu dhigee qaado orohdaydab
alaasaa kadib ayuu gabayga weyn u garayaa qodob qodob buu gabadha ugu kala dhigayaa wixii uu ku waani lahaa iyo wixii uu ka waani lahaa, isaga oo ugu horraysiinaya oogadeeda inay dar yeesho aqalkeedana aan unsiga laga waayin. Ma udgoona naagaynan gumeed uudna shidan mayne mar haddii ay ubad yeelatana, lagaba aayuu siiyey arwaaxaaga oogada biyaha abad ha moogaanin afka iyo ilkaha rumaga mari oo indhaha kuulo uskagnaagle waa necabnaheeyuusan kugu oolin. Marka xigana wuxuu ku waaninayaa cidda uu isagu ka dhashay inay iska ilaaliso si goldaloolo lagu xanto aanay uga helin, kol walbana iyada oo qurux la tiicaysa mooye aan si kale lagu arag. Haddii adad la guursado tolkay wau abtidayaay adyad iyo waxay kuula iman aga barnaagoode afarta hilqadood iyo qaflaas aqalka kuu taalla aradbaxa asliga kuusha iyo qaado agabtaada adigaan ilwaad quruxsanayn yaysan kuu imanin. Mar kale wuxuu kula dardaarmayaa isaga oo maqan martida reerka soo tamadisa oo inta soo haybsata magaciisa ku timaada inay ka haqabtirto wixii dheef ah oo ay hayso, ceeb aanu isagu garabsanna aanay usoo jeedin. Wuxuu kaloo kula dardaarmayaa dumarka iyo waayeelka ay isaga xigtada dhow yihiin inay u roonaato, ducadoodana ay gurubsato. Haddana wuxuu ku waaninayaa waa u dumaashiyaale ilmaadahadiis inay ka xishooto oo marnaba iyada oo qaylinaysa aanay siina codkeeda u maqal. Anoo maqan islaan idin martiyey niman ii aanaystay, adaha oran allaa igu ogow aabahood ma hayo, arli durugsan yay iigu iman inaad asteexowday anigaan ogeyn dhuuniyay igaga eed sheegan. Reerahayagoo idil gabdhaha iyo islaantoo dhan u roonow anfaacigana siiyo ayaan ku inkaarin naagaa ugaas lehe dadkiiyo ururi waayeelka. Ayaan noolba tii qaylisaa waa ibliis falaana ilmaadeeraday iyo raggaan oday wadaagaynay irdhahood qab abidkaa xishood aayar socodkaaga is ogow afkaagana yasiro edabtu waa doorin. Wuxuu haddana kula dardaarmayaa aqalkeeda inay dar yeesho oo gudaha iyo dibaddaba ay ka hufto ila xilka ay u astaysaana uu ahaado mid aan isaga uun la ekayne mudanihii kolba soo martiya uu la fadhiisan karo. Aqalkiiyo ardaaga iyo udbaha ararta qoyskaaga aqlabii awaara isku baxay sida tangeel oodi yuu kaa ahaan ina kurti yahay isku awdinaado isku irikib awdo anshixi ila xilkaan jiifo hana igu itaaline ka yeel meel ergada deeqda. Intaas kolkuu ogeysiiyo ayuu ugu dambaysiinayaa qodob digniin iyo dardaar welinba xambaarsan oo ah say iyo ooridii inaanay in badan isu noqon doonin haddii talooyinkiisa ay dhagaha ka furaysato, dulucduna waa inuu furi doono. Wuxuu yidhi intaasoon afeefaan hadlay oo waana kuu iriye hadduu eebbahay kugu anfici waa kitaab idile haddii aadan aqbalin xaajadaa lagu ogeysiiyey nin kaloo ilaah kuu idmaba kala awaarayn. Waqtiga barnaamijka oo kooban dartiis ararta iyo gabayga weyn toona idiinma dhammaystirin yeelkeede taariikhda bulshada Soomaalida gaar ahaan midda qoyska ruuxi ay dani ka haysaa waa gabay uu marahayga ka ogaan karo saahid iyo raggii la xilliga ahaa haweenkooda middii ay oorida wanaagsan u yiqiineen. Dhegaystayaal, barnaamijka dhaqanka iyo hiduhu maanta halkaa inoo jooga waa ina toddobaadka soo aadan iyo kulamida hadduu eebbo idmo.